muddaan cabanaynay adiga hal sano ku dhawaada waa cabanaynay waa banaanbaxaynay aad meel wal media oo iska tagnay marka waxaan u cabanaynay ilmaheenni waxaa dhacday shalay in madaxtooyada amar laga soo siiyo inaan laayo oo nala xabadeeyo ninkaan la dhaho cabdiyare ninkaan la dhaho taliyaha ereg cabdiyare ereg oo taliyaha madaxtooyada meeshaas oo sayid kooxiisa fadhiya ninkaas kolay gudaha laga soo amray sababto marka hore cabaar baan isa joognay anagu dad waaweyn baa ahayn wax dhibaata maana geysan qorya maana wadanin baaldhise wax kale maana samaynaynin dhallinyaro xataana lama socon anaka waa iska cabanayna ilmaheenna ilaahay inuu noo keeno dowladdana waxaan u cabanayna inuu ilmaha noo keento ilmaheenni wixii nool wixii dhintay waaba dhinteenba qofka dhintay waa laga saara dad islaam aan nahay dhimashada waa naqaana marka waxaan u cabanaynay in ilmaheennaas naloo keeno waxaa haray waxaan ugula jawaabay xabad anuu dhaawac baan gacanka ahay cabdiyeer eer gacantiisa isaa ugu dilay ninka taliyaha cabdiyeer eer gacantaas ma qaadi karo qof dumar ahay haddaa hadda baneeya gacanteeda waa dadku islaamka waa yaabahayaan marka waxaan rabaa ragga soomaaliyeed iyo dadka soomaalida waxgaradka oo wax maqlahaya horta dhibaatadiina gaartay inaad dumarkaas la laayo hadday raalli ku yihiinna kulligood ha aamusnaadaan haddayse raalli ka ahayna ragga soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo codgaaba uga cobsanaynaa shalay dhibkiina loo geystay oo nimanka madaxtooyada laga soo amray cabdiyeere ereg noo geystay iyo ragga uu isagu amarka siiyey sidii wax gaalo camal lahayna war laaya war laaya war naaga hallaa warna gacantiisu igu dilay ilaahan ku dhaartay ulbuu igu jajabshay markaasu busoodiis intay ila soo baxay misle igu garaacay kolay dumarku arki karaan korkayga ma fahantay tan iyo xala ma seexan dheer kusoo joodaa marka waxaan rabaa dhibkaas in wax noogala qabto waxaa hadda u dacwoono ergoona maaqaa hadda waxaa uun ninkaan dhaho ra-iisul wasaaraha u ergoonaynaa ergaan nahay cabashaan nahay dhibaataan qabnaa ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa cods oo codsi ah ka codsanaynaa inuu wuxuu noo qaban karo awlaaddeena dhibkeenna ilaahay baan dhibka noo keenay laakiin kolay raggana dilay ilaahay baan aakhira kula xisaabtamaya adduunyadana min haddad nool baan nahoo waa un lagula xisaabtami doonaa ilmaha inta hartay waa codsi ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa oo codsi ah ilmaha inta hartay inaad noo soo badbaadisid waxaan kaa codsi eedooyinkaa baan nahay walaalahaa baan nahay soomaali nabi maxamed baan nahay waxaan kaa codsanaynaa anagu mucaarid ma nihin oo maxafidna ma nihin mucaaridna ma nihin sababtoo ah hooyooyin dhibaataysan oo ilmahood ka maqan yihiin baan nahay waxa ilmaheenna ahaynba nagama maqna weligaan siyaasad maana gelin weligaan dowladna siyaasad kamaana gelin oo maana shaqayn bahal dhihi jiray wax kale maana gelin waa u ducan jirna dowladda timaada ilaahay o dowladda noo wanaaji baan dhihi jirna laakiin maanta dhibka naloo geystay weligeen waa midaan ka sheekayn doono waxaan rabnaa ilmaheenna in naloo keen ra-iisul wasaare fadhiga ka kac noo istaag na codkeenna maqal hadhaga beelin sida farmaajo kale dhagahaaga hadday furan yihiin oo waalidka iyo waalidiinta iyo dadka ehelka iyo dadka qaraabada iyo soomaalina maxaad hawaayinkiisa iyo dumarku dhagahaaga u furan yihin dhagahaaga noo fur oo na maqal dhibka shalay waana laayay xabada noo nool baa nagula laayay sida waxaa naloo laayay dad cadow ah oo ka soo horjeedo maxaanta dowladda oo rag dagaalamahayo camal baa naloo laayay marka waxaan rabnaa codsigaasaan dhiibanaynaa in naloo sara kaco ilmaheenni inta hartay waa codsi waa ilmaha inta hartay in naloo keeno inta hartaa naloo keeno